habeennimadii xalay too taariikhduna ay ahayd 26-ka bisha 3-aad 2020-ka ayaa waxay Soomaaliya u ahayd habeen farxadeed kadib markii la sheegay in Soomaaliya laga cafiyey deymihii adduunka uu ku lahaa qaybtii koowaad iyadoo hay-adda lacagta adduunka iyo bankiga adduunka World Bank labaduba ay sheegeen in Soomaaliya ay si rasmi ah u buuxisay kaalintii looga baahnaa in lagaga cafin lahaa deynta qaybtii ugu horreysayna laga cafiyey. Arrintaasi ayaa waxay tahay guul ballaaran oo soo hoyatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay mudan tahay in dhammaanba ay soo dhoweeyaan ummadda Soomaaliyeed maadaama oo lacag aad u tiro badan oo dalka caqabad weyn ku ahayd laga cafiyey, isla markaasina la sheegay inta dhimanna inay waqti kooban lagu dhammaystiri doono cafinteeda. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa dhammaantood ka hadlay. Waxaa ka hadlay arrintani madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo labaduba sheegay in ay xalay farxad la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed ayna gaadheen kaalin aad u muhiima oo laga sheekayn doono maadaama oo ay tahay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay tooshif jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay tallaabada ay qaadeen hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo bankiga adduunka World Bank oo labaduba xaqiijiyay in Soomaaliya si rasmi ah ay u buuxisay kaalintii looga cafin lahaa dhammaanba deymaha lagu leeyahay, isla mar ahaantaasina ay ku dhawaaqeen qaybtii koowaad ee laga cafiyo Soomaaliya deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wuxuu sheegay inay arrintaasi tahay mid ay soo dhoweynayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed maadaama oo caqabad weyn oo la hortaagan ay ahayd deynta lagu leeyahay dalka. Faa'iidooyinka in deynta laga cafiyo dalka ay u leedahay ayaa waxaa ka mid ah inuu noqon doono dalku mid la maalgashan karo, isla markaasina maalgashadayaashu ay isku hallayn karaan iyadoo dhaqaalahooda ay ku aamini karaan in Soomaaliya ay uga faa'iidaan. Waxaa kale oo faa'iidooyinka dalka ay u leedahay ka mid ah in Soomaaliya aan wax deyna lagu lahayn oo laga cafiyey dhammaanba deymihii lagu lahaa ayna tahay waddan xorkaa in lacag lagu leeyahay. Faa'iidooyinka kale ee uu sheegay in dalka u leedahay ayaa waxaa ka mid ah in Soomaaliya hadda ay qaadan karto deyn kasta oo ay u baahato, taasi oo dalka lagu horumarin karo, isla markaasina ay awoodaan inay balaayiin dollar ay deynsan karaan. Soomaaliya ayaa waxaa u baryay waa cusub, kaasi oo ah guul ay soo hoysay dowladda Soomaaliya iyada oo hawshan ay soo bilaabeen dowladihii ka horreeyay. Tan hadda jirta ayaa haddana waxaa dhammaystirtay dowladda uu hoggaaminayo hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo laftiisu ka hadlay arrintani ayaa sheegay inay tahay guul u soo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inaysan wax gaaro oo ay u tahay madaxda hadda jirta aysan ahayn balse ay ula siman yihiin shacabkooda Soomaaliyeed. Hawshana ay soo wada qabteen madaxdii ka horreysay iyaga, iyaguna hadda ay dhammaystireen. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in dadaal badan iyo deganaan ka fiirsasho wada tashi iyo midnimo lagu gaaray arrintani ayna tahay kaalintii ugu muhiimsanayd ee Soomaaliya sidii ay u burburtay ay gaadho, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in arrintani ay ka qayb qaateen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba madaxda dowladda, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta intaba. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo inay tahay arrintani guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina ay tahay in lagu dhasiibo oo lagu fara adeego guulaha aynu helo, sidaasi darteedna ay tahay wax kasta oo lagama maarmaano oo inoo dhiman inaan iyadana tallaabo wadajir ah ku qaadno. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay sheegay inuu aad u faraxsan yahay ayna tahay tallaabo guul oo horey loo qaaday, taasi oo ummadda Soomaaliyeed si weyn u anfacaysa. Soomaaliya ayaa waxaa hadda u bilaabanaya waji cusub, iyadoo ugu horreyn taajiriinta iyo milyaneerka caalamku ay Soomaaliya maalgashan karaan maadaama oo laga cafiyey deymihii lagu lahaa. Shuruudaha maalgashadayaasha ayaa waxay ku xidhan tahay shuruucda caalamka u taala waddanka haddii deyme la degaya lagu leeyahay inaysan maalgashan karin iyaga oo hantidooda aysan ku aamini karin, balse tallaabadan hadda la qaado inay tahay mid u ogolaanaysa inay maalgashadaan dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isaguna 3 sano ee lasoo dhaafay si weyn ugu mashquulsanaa ka midha dhalinta deynta in laga cafiyo dalka ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay
talaabada guusha ay maanta u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ayna tahay dadaal oo wada jir ay u bixiyeen ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan waxa baaqiga ahna ay u guntanayaan sidii sida ugu dhaqsaha badan ay u soo dhammaystiri lahaayeen. Wasiir Beyla ayaa sheegay inuu si shaqsiya aada ugu faraxsan yahay talaabada ay Soomaaliya gaadhay, isaga oo sheegay inay arrintani tahay mid muujinaysa soo kabashada dalka iyo isbeddelka ay ku tallaabsatay dowladda hadda jirta. Ummadda Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba soo dhaweysay arrintani maadaama oo deymihii ugu badnaa caalamka oo lagu lahaa Soomaaliya laga cafiyey, arrintaasina ay tahay mid aada u farxad gelisay qof kasta oo Soomaaliyeed.